kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhanbaalka iyo salaamaha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed aniga oo hinda daahir ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona islamarkaana idiin soo saartay inta uu barnaamijka hawada ku jirana waxyaabaha aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a waraaqihii iyo dhanbaaladii ay noo soo direen daawadayaasheennu ayaan idiin akhrin doonaa sidoo kale qadadka telefoonada ayay daawadayaasha noogala qayb qaadan doonaan barnaamijka muuqaalo kooban oo salaamaha ayaad barnaamijka intuu hawada ku jiro daawan doontaan daawadayaasheena ku sugan magaalada muqdisho iyo weliba gobolada dalka waxay iyagu naga soo wici karaan taleefanada lambarkoodu yahay 86 15 36 37 37 37. daawadayaasha ku kala nool dunida dacaladeeda iyaguna waxay nagala soo xiriiri karaan telefoonada ku qoran shaashada balse marka hore barnaamijka waxaan ku furanaynaa mid ka mida kaalimaha sugaanta waa hees dhaanta oo ay noo qaadi doonaan fanaaniin waaweyn nimca yaasiin nimca dareen lafoole iyo weliba cabdinuur alaale ilka casa ayaan ka midhnayn heestaas ayaan barnaamijka ku daah furanaynaa waa ku salaamaya aniguna sidoo kale aad aan fiicanahay maasha allah waxaa hambalii tahniyad farxadda u dirayaa
مناشي نقالية مريض محمود فوق وقيل هو يسيق هذا يسيق هذا حسن بشير علي وقيل هو حسن من ياخي ويخاس الله بشير نقو حاو عندي لهاي نقو في تلك سيدين في سعفنا أريد نقو سلامي هاي أنا ونو حلان هاي هنقضى كي دل كي سيدين تي سواء فعاس إذا كان أدي أد بنك أجمع اللي ناس إذا وناك سنة أد نور السحري داي مركنا لقي استح داو ذا حي قالوا داو ذا داو ذا شو حن كعصرينا مركا عينا السحري داي أم برامج كسيتو صعيو الصعدة إن أي كفو قادان تلفيشن كأسلم مركا أنا أي إيجا الصعدان تلفون كأي كوهاد لايان حلو maga caaga yarka ka soo hadlay soo laalo ha assalaamu alaykum ay maga caaga yarka ka soo hadlay soo adigoo nala ilaalinaya codka waxaad ka fogaataa telefishinka kugu dhaw marka telefoonka igala soo laalo watay wa ka xunahay dhigistaas waxaan maleynayaa qadka ayaa ka xun marka ayuu soo laaban doonaa hadii ay beedmo balse waxaan gudagali doonaa dhanka waraaqaha taniyad aroos ayaa gacanta ku haya taniyadan waxa diraya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Liibaan Cabdi Cali agaasimaha Radio Muqdisho Cabdi Jeete agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta waa Cabdiraxmaan Ciise Cadow agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta Cabdi Naasir Xuseen agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan Haybe injineerka guud ee wasaaradda warfaafinta Fuad Muhiidiin sidoo kale injineerka labaad waa Cabdiqaadir Muhiidiin tafatiraha guud ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa isaguna sidoo kale diraya tahniyadan waa Faisal Muuse Maxamed tafatiraha Radio Muqdisho Maxamed Kaafi Abuukar iyo waliba madaxa wararka ee telefishinka qaranka waa Maxamuud Cabdi Diirshe sidoo kale tafatiraha Radio Muqdisho Maxamed Abuukar iyo waliba madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed Cabdi Naasir Daahir Sabriye waxa kale oo aan ka maqneyn madaxa wararka ee Radio Muqdisho Yahya Cali Faarax iyo waliba madaxa wararka ee wakaaladda wararka ee Soona waa Cali Cabdiqaadir Cali yaa ka reebinay madaxa barnaamijyada ee Radio Muqdisho Cabdirsaaq Maxamed Faarax dhammaantood waxay taaniyad kaliya laabo oo aroosa u dirayaan waliba Fahad Cabdi Gaas iyo Filsan Maxamed Cumar oo 15-kii bishan ku aqalgalay magaalada Muqdisho kana mid ah shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa kale oo warqad taalamida diraya iyaguna wariyasha ka hawlgala warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa ugu horeeya Muhiidiin Macal Cabdulle Ibrahim Maxamed Aadan Cumar Xasan Cali Maxamed Cali Cumar Ibrahim Guudle Isaaq أحمد علي كاهية ليبان عبد علي محمد علي أحمد عبد الرساق محمد فرح عثمان موسى عثمان أبتو عن الأهدي علي أحمد شيخ أحمد عمر موية إبراهيم قودلة إسحاق إبراهيم قودلة إسحاق عبد الله عبد القادر يوسف إرشاد إسماعيل محمود فرح عاقل ايو كو مغا دهريهي محمد كافي علي مؤمن عبد ولي محمود صلاح عبد السلام عبد متان عبد اي عبد سلام عن لا هذا على هذا عبد سلام على متان او اسونا كميده ورب اي شقاله وربين تقرنكا دمانتود waxay tahniyad aroos oo kaliya laab u dirayaan arooska fahad abdi gas iyo waliba filsan maxamed umar oo kamida shaqalaha warbaahinta qaranka markana qad ee markana daawadaha ay qad ku jira ayaan siinayna fursada halow daawade. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaal ku soo dhawow barnaamijka magacaaga adoo ku bilaabaya. Wa tahay walaal yaa salaamaysaa.
طيب عشان وحن مر ولا بعد يمر استحد بقاعد صنينا ممكن لسه حري ليام برامج كسيب توصي وصعدة إن أي كفوا جدًا على الساتلايت كعم التلفزيون كأي داون يعني سمر ك عدك إنه عن صيف عن سوق مخلص هاتنا داودها كتير قدك حلو لقي داود ما قاعة إيوه مش هتكسر لسه عاتري عمرو داير جامع هو ما سنت ولا على الكيك سؤال لسا عمرو انا حاجه جوكتا مجرد اسمعي يا جوكتا ان هي هلك يا تك سلام مساء برامج كو برامج كدن بالك يا سلامها تلفزيون كقرن الصوماليه سي توسا يا الخط كو جيرتا اديكو كفوغانيا شاشه عاد نغلا سوتو ان تليفون كا نغي دغيسو او سي فيعن دغيسو مركا سلامتا دورو غلادو ما سن ولي عدك اياك احن وحن في ليا شاشة دايا دلو ذهي انا تكفو غاتا يا ربنا وهذا داوضها كلي قضي كتير عيان سينينا هلو داوضي هلو داوضي هلو السلام عليكم. وعليكم السلام. ما قاعد أقول لي هل كانت كسفة لسه؟ دي من بول مريم. واتاي سلام تايو إن ما قاعد أقول مركورة. ما قاعد أقول نعم ده سؤال. وهذاك سلام هذا هو ده مركورة وقال هذا ما تسم. وعسلامة يا هواي زي بلد محمد مهدي وعافية عبد الرحمن السلام الجيشي وعافية قبيصة محمد فراولة وعافية بهاد جميل وعافية محمد علي يسلمتي شاورتي جيرو لندن جوكتا انجليزي جوكتا وهذا وحب في ليا إن داون يعني تلفزيون كقناة الصوماليات يقول ببرنامج كذا بالك إيه سلامها وهات نسيت توصل وجر داود هكلا قد كوجر أيان سينا يا فرصة إن هلاو داودة هلاو داودة هلاو السلام عليكم تلفون که ایا کجای داوود هستی؟ این وقوع سال آبندونا، این بلسه. علاوه داوده. و علیکم سلام حضور برکت. ولی المرجع اگه میشه چوکتو. و تای مرکن نه هم بلی عروس ایان هیا و گانتی دکوچرتو هم بلی دن عروس که وح حد بدریا عبدکرین مادن حسین وأن تكريم حكومة شغالها تلفزيون كي يراديها قرن كصوماليات وحنكم قاعد عليها ويسيس إسرع يا ورقدان نوكيني إسلام أركانا إن أنسيجارا وعياردونا وحادير إياها مليضة ضد كلاعة أبو بشير عاشو عبد الله شمسو علي معلن مريم أحمد هلولي سرادو أحمد سبتر سعديو موسى شيغو عدى ايال سعديو موسى شيغو عدى ايال يري ملك النور عدى ملك النور مودي نصرة يو وليبا وحالي دي حليم عبد الله نورتو نورتو ايا كنترتا لو مصو دارين ايا مقع ايا ذكالة سهراء محمد امين سعديو موسى يو وليبا عاشا كبال أيالي يري رمان تودد كاسي وحي تهنيد أروس أوكل إيا لابا أدريان باللي هاي سابرين عويل إيو وليبا عبد الله إبراهيم أو أروس كود كرد أي مقالة مقتشع عاصمة دالكا سومالي أنا من محل لنا هاي نقضة ويسكي سكو وراك الهلا وبد خير قبا آمين آمين أيان لنا مركز نوح عزيز وجبيننا مقال يركوبن أو أه إن قار كم إذا اللي يردو كنا والمجال ده مكتشو أو يوم مركز ربعيني هل كان كسلامان تدكو ده سي مركز أي إن وبكتان مقال كودا ما دام أي تدكو ميلك اللي فوق فوق أو الدنيا ده كم إذا أي كنا ليهين سأدرت يعني وصل ديارنا إسلام مركز برامج وصل كرديني إن فاد محدين ونوجو جا لين عفرس ما ضيعن في ليعين وديس وجبين دون ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم مقعدي هو شريف حسن تهليل ومقعدي شريف شاعية وحان شاء الله قلت لك هناك السلام دمان انت مقل كي نوقي القرى ميسا يسدو كري
waalidiintay eedayaashay habaryayaashay adaryayaashay iyo walaalahay intaba sidoo kale waxaan halka ka salaamayaa asxaab aad iigu qaaliya oo ugu horeeyo cabdullaahi nuur xasan jimcaale cabdullaahi lowcad iyo sidoo kale saadiq shariif maxamed cagmadhige nafiso cali maxamed aamina tahliil warsame cabdiqani axmed nuur iyo sidoo kale xabeeb dhacda oo ah saaxiib ugu khaasa sidoo kale eedayaashay idana ugu hore waxaan ka salaamayaa khadiijo tahliil axmed sacdiin tahliil axmed iyo weliba adeerkay nuur tahliil axmed cabdi tahliil axmed iyo dhammaan inta maqalkii muuqiga garanaysa khaasata adigana waa ku salaamayaa bismillah ugu horeyn magacaygu waa cali axmed buurine ku magac dheer qays waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan baada t v-ga qaranka iyo saxaafadda adigoo ka mid tahay iyo waxaan halkan ka salaamaya hooyadeeda khaaska qaali maxamuud maxamed aabeyga axmed maxamuud maxamed walaalahayga maxamed axmed maxamuud muno faa'iise walaasheeda aan ku jeclahay cabdirasaaq ayaan iyo ikro iyo sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya saaxiibkayga khaaska yaxye cabdullaahi dhammaan bahdooda waa idin salaamayaa salaan khaasa waxaan halkan ka salaamayaa eedadeeda qaaliga ah raaxa maxamuud ciise ku nool dalka sweden eeda si khaasaan kuu salaamayaa adeerkay xasan asagana xasan oo talyaaniga jooga aadaan u salaamayaa adeerkay cabdullaahi dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan aadaan idiin salaamayaa bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdishakuur cali maxamed waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan khaasatan familigeyga walaashay caasha cali maxamed oo ku nool dalka suudaan waxaan kaloo salaamayaa walaalkii cabduqaadir cali maxamed khaasatan si aadan u jeclahay oo maanta wax badan ii qabtay waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaantu safiyo sheekh aadan waxaan kaloo salaamayaa aabihii cali maxamed dhammaan intii latay oo dadka muuqiga muuqaalkayga yaqaan waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa walaalkii onuurii ku nool cabdullaahi cali maxamed waxaan kaloo salaamayaa walaashii oo ku nool dalka kanada faa'iise cali maxamed aad iyo aad waa u mahadsantihi t v-ga qaranka oo wax badan noo suurto geliyey maanta aan joogno familiga iyo dadka iyo qaraaba salaamkane waa wax aad iyo aad u muhiim ah maadaama ay ku soo xasuusanaya in badan dhawaaqaaga meel dheer u tagayo waa wax aad ugu farxa maanta dunida aad iyo aadaan ugu faraxsanaha t v-ga qaranka insha allah inaan ka shaqeeyeen waa jeclahay dhammaan walaashii aan jeclahay farxiya cali maxamed oo ku nool dubay aad iyo aadaan u salaamayaa walaalkay ganacsadaha ismaaciil cali maxamed aad iyo aadaasna u salaamayaa bada barbaarta t v-ga qaranka aad iyo aad u mahadsantihiin awalan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu magacay waa cumar cabdullaahi maxamed waxaan ka imaaday degmada wadajir waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta muuqigii maqalkiiga taqaano gaar ahaan ardayda jaamacadda muqdisho department public administration waxaa waa galbeeda joogto waxaa si qaas ah u salaamayaa aabahay cabdullaahi maxamed iyo hooyaday daabihi lowle iyo dhammaan familkayga iyo soomaali maxamed nabad iyo nolol amaasantiin bismillah waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga oo kanool baydhabo iyo muqdisho waxaan si gaara u salaamayaa salaankana intaa u dirayaa ardada aan saaxiibanahay oo aan isadhigana jaamacadda muqdisho oo gaar ahaan public administrationka sidoo kale waxaan ehelkayga gaar ahaan u salaamayaa walaashayda siciido oo ku nool cumar iyo inta sidoo kale maqalka iyo muuqaalkayga taqaanaba awalan bismi illaahi araxmaan araxiim magacaygu waa maxamed cumar ibraahim degan ama ka socda degmada dharkiinley intaas aan uga gudubno muuqaal kooban oo wuxuu ahaa aan ugu talagalnay daawadayaasheena ku kala nool dunida dacaladeeda in ay halkaas haddaba ka arkaan ehladooda iyo qaraabadooda ay in badan kala maqnaayeen waana wax weyno aad loogu farxo inay dad meelo kala fogfog jooga ay iska arkaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed iyo weliba barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed daawadayaasheenu haddii ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan salaamaha iyo weliba muuqaaladaas kooban way nala soo xidhiiri karaan markana warqad tahniyada ayaa oo aroos ayaan raacinayaa
warqad intaaniyadda ee arooska ah waxaa diraya shaqaalaha warbaahinta qaranku way aad bay u faro badan yihiin oo lagama soo wada gaari karo, laakiin inta uu waqtigu noo saamaxay ayaan soo qabanayaa. Waa dhanka gabdhaha, waxaa ugu horeysa Nimco Xirsi Jimcaale, Nashaad Bashiir, Aminaladan Axmed, Nasra Bashiir Cali, Sacdiya Maxamed Xasan, iyo weliba Raxme Yuusuf Jimcaale, Xayaad Maxamed Xirsi, sidoo kale Leyla Cadceed Cismaan, Farxiye Mire, Xamdi Cabdilaahi Xuseen, iyo weliba Faadumo Faarax Faadumo Fanka. Dhammaantood waxay taaniyad aroos oo kal iyo laaba u dirayaan gabdhaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, annagoo weliba ka wakiila inta naga maqan iyo inta warqadda noo soo dirtayba Fahad Cabdi Gaas iyo marwadiisa qaaliga ah Filsan Maxamed Cumar oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay noqdo qoyska isku wara, kala helo ubad khayr qaba, oo weliba hee hadday rabaan wariyaal ha noqdaan. Halo, daawadayaasha ayaan fursada siinaynaa. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso aad u mahadsan. Magacaygu waa Shikriin Cali ku nool caasimada Dubai, Kuwait. Dalka Sacuudi Carabiya. Qofka xiga ayaan siinayaa, qofka telefoonka ayaa ka go'ay. Halo, halo daawade. Waa tahay inta ay daawadayaashu soo galayaan qadka ama qadku u hagaagayo, waxaan sii bilaabaynaa haddana tahniyad aroos. Tahniyadan arooska ah iyadana waxaa diraya aabo Cawil Daahir Salaad iyo weliba Sahre Xasan Socdaal, Saynab Awowe, Nimco Xasan Socdaal, Caasho Xasan Socdaal, Deeqa Xasan Socdaal, Leyla Xasan Socdaal, Raage Xasan Socdaal, Bile Cabdiweli, iyo weliba Ducaale Cawil, Guuleed Cawil. Dhammaantood waxay tahniyad aroos oo kal iyo laaba u dirayaan dadkaas oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Saabriin Cawil Daahir Salaad iyo weliba Cabdulaahi Ibraahim oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Anaguna waxaan leenahay noqdo qoyska isku waara, kala hela ubad khayr qaba. Daawadaha ku jira qadka ayaan la hadlaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaashay ku salaamaadayga barnaamijka SMTV. Waa kaa qaadnay walaalo, magacaaga iyo halkaad joogto? Magacaygu waa Ismaan Cali Maxamuud Shosheelo, joogto degmada Yaqsida ee gobolka Banaadir. Haye, waa hagaagiyaad salaamaysa horowgal. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Bilal Cali Maxamuud Mister Bilal, walaalkay Muxidiin Cali Maxamuud Mister Lixle. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday aad kuugu jeclahay Sultaan Maxamuud Jimcaale. Waxaan halkan ka salaamayaa inta habee oo dhalay, intii taqaana. Waxaan ku salaamayaa salaatu wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ayaaka habarirtu ah oo gacantiida midigila iga fadhiyaan Marowga, Amiira, Cabdalla, Jamiil. Waxaan halkan ka salaamayaa shanta Soomaali intu ku dhaarato salaam kan iyo laaba ku salaamayaa, intii taqaana maqalkii muuqiga adina ku salaamaya walaashay macaan. Waxaan ku faraxsanaa caawa roob oo da-aya misna SNTV aan ka soo qayb galay, aad iyo aad ugu faraxsanaa dan walaashay aan sii hadlayo oo gabar Soomaaliyeed oo maasha allah aan la hadlayo. Waa tahay, waan filayaa dadka aad salaantay inay dhammaantood kaa wada gudoomeen. Waana run oo caawa magaalada Muqdisho aad ayuu jawigeeda u fiican yahay. Daawadaha kale ee qad ku jira ayaan fursada isagana siinaynaa. Halo daawade, halo daawade. Halo daawade, qofka xiga. Halo, qaadaya isla markaana ka fogaanaya shaashada si marka codkaagu u fasaaxo noqdo. Waalaykum asalaam. Weli waxaan u malaynayaa inaad u dhowdahay telefishinka. Telefishin ka fogow si aan isku fahno ama isku maqalno. Haye, magacaaga walaal iyo meeshaad joogto. Aye, daawadaha xiga ayaan siinayaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaa? Asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow.
haye magacaaga aan ku bilow shaashadana ka fogow si marka aad codkaagu fasiixa u muuqasho. haye haye wad ya kala wa salaam leed ma ka inta ku soo tagto weli daawadayaashiin waxay u dhow yihiin shaashada qofka xiga ayaan siinaya markaan halo daawade. Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adigoo weliba aan kaa codsanayna inaad ka fogaato telefishinka aad ka daawanayso barnaamijka. Waa tahay markaan kaalmaha sugaanta ayaan u gudbaynaa. Mid ka mida kaalmaha sugaanta ayaan idiin soo dayn doonaa. Heestan waxaa idiin qaadi doonaa Axmed Nagaashe. Erayada heestana waxaa ka mid a caashaq dan guudma ah. Waxaan arki jirnay dhul la yiraahdo dowladda ayaa iskale ama guryo dhisan oo ay dowladdu leedahay oo aan u naqaanay marka inay yihiin dan guud. Laakiin caashaqiya waxaa la yidhi hadda dan guud ma ahan oo sida guryaha dowladda iyo dhulalka dowladdu ay leedahay oo kale ma ahan oo waa wax oo shaqsi gaari leeyahay. Bal Axmed Nagaashe ayaa si fiican idinku sii faahfaahin doona. Heeste Fuad Muxidiin ayaa farsamada inuu joogo idiin soo daynaya.
intaas ayaan uga gudbaynaa heestii caasha qudan guudmaha. Axmed Nagaajo wuxuu yidhi caasha qudan guudmaha dadka isguursanaya iyo weliba dhallinyarada iskaadgaalsan waxaan leenahay caasha qudan guudmaha. Daawadaha ku jira qadka ayaan siinaynaa. Halow daawade. Asalaamu calaykum. Walaal magacaaga yaalkaad naga soo wacayso? Haya, salaamaysaa. Aniga. Halo. Yaa salaamaysaa? Aniga. Haya, salaamaysaa. Barnaamij baad si toosa ugu jirtaa. Marka salaamahay ayaad ku jirtaa, weliba si toosa ayaad hawada ugu jirtaa. Qofku aad salaamaysa, waxaan jeclayn inaad hore u gashid. Waa tahay qofka xiga ayaan siinaynaa. Halow daawade. Halow daawade. Taleefanka ayaa ka go-ay daawadahaasi, balse warqad tahniyada roosa ayaan markan idin akhriyaa. Warqadan waa warqad ay dirayaan dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Waxaa ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Liibaan Cabdicali, agaasimaha radio Muqdisho Cabdi Jeyte, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha maaliyadda wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Xuseen, agaasimaha wakaaladda wararka ee Soomaaliya Waasoona Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Haybe, injineer Cabdiqaadir Muxiyadiin, injineer Fuad Muxiyadiin, tafadiraha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Faysal Muuse Maxamed, tafadiraha radio Muqdisho Maxamed Abuukar Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar Andhaade, madaxa barnaamijyada ee radio Muqdisho. Halo, halo, halo daawade. Halo daawade. Halo, salaam calaykum. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adigoo salaantan hore u galaya. Magacaygu waa Fakhri Cabdi Cabdillaahi oo ku soo hadlaysa degmada Luuqa Goorka Jada. Waa tahay. Yaad salaamaysaa markaa? Walaal waxaan hambalyo u dayay aabbahaygi macaan oo ku aqalgalay degmada Balad Xaale ee Goorka Jada. Cabdi Cabdillaahi Xasan iyo maryadiisa Shantan Faarax, Shantan Sheekh Faarax. Yaa kale? Waxaan hambalyo uga dayaa dhammaan ardayda. Waxa isla barna oo wax ka bartaan dugsiga ku dhexe ee Ganaane iyo macalimiinta iyo dhammaantood. Waxaa kaleeto aan salaamayaa walaalihiiga dhammaantood, hooyadayda macaan, aabbahayda macaan. Waxaa kaleeto aan salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala TV-ga qaranka, qaduhu rasigaalida iyo weliba farsamo yaqaanka. Waa kaa qaadnay salaanta, aadna kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Qofka kale ayaan siinaynaa. Halo, halo daawade. Halo, qofka telefoonka ayaa ka go-ay. Waxaan sii wadi doonaa warqadii. Halo daawade. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ku maqlaysa. Walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Halo. Haa, waa ku maqlayaa walaalo. Waalaykum asalaam waraxmatullaah. Ayaa halkaad nagala soo hadlaysa iyo magacaaga? Waxaan ka soo hadlayaa baydhabo. Magaciigu waa Xasan Daawud Abshir. Baydhabo Jannaay. Haye, yaad salaamaysaa? Yaad salaamaysaa walaalo? Waxaan jeclaan lahaa inaad shaashada ka fogaato iyo weliba sawaxanka si marka aad barnaamijka si wanaagsan ugala qayb qaadato dadka. Waxaan salaamayaa adigoo barnaamijka soo daynaysa iyo yaa kale. Waxaan filayaa inaad dhegaysanayso ood weliba daawanayso telefishinka. Telefishinku si toosa ayuu hawada ugu jiraa. Qofka xiga ayaan siinaynaa. Halo daawade.
السلام عليكم ولا لا عليكم السلام magacaaga iyo halka ka soo hadlaysid amoos ama uu doktor ama degmada wadaay waa tahay yaa halkan ka salaamaysaa walaalo barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha waxaan ka salaamaya walaashay oo ku sugan magaalada kudush ayade oo ku sugan yurub london waa tahay iyo ayade aamin oo ku sugan cooda arabi iyo walaalkay maxamed oo ku sugan doona afrika adigana si fiican waa hagaag waa kaa qaadna qofka xiga ayaan siinayna halo halo daawde calaykum salaam calaade walaalcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiidhayso ahayl cabdulaahi maxamed kasoo hadlay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada wajirka maasha allah reer muqdisho caawa dhan way dhuumanayeen aan umalaynaa asxaab kale oo gobolada ayaa si weyn barnaamijka uga qeyb qaatay waa kusoo dhaweyneyna ayaad salaamaysaa salaama dhammaan eeladeeda iyo asxaabteeda iyo inta itaqaano marka waxaan aad ugu mahadcelinaa tiifiga qaranka soomaaliya waxaa si gaara salaamaa jiceylkeyga ya qumaadiya saaxiibtii qaaliga kamaal iyo dhammaan wiilyaasha qaranka idaacadda qaranka marka aada ni salaamaa insha allah mid taalabida ayaan anaguna hawada kuusoo marinaynaa markana waxaad nala daawataan mid ka mid a heesaha ay qaado kaltuunbacado farsamayaqaan fuad muxiidiin ayaa caawa barnaamijka si weyn gacanta ugu haya isla markaana idin soo gudbinaya Samiga giyakiyo raga sara dunida ba kaga socday tooxe
السلام عليكم. وعليكم السلام. ما قاعد ماما يالك جوكتو؟ وحال ده مريان علمي وحنجو عرق إنجليزي قرآن مقالة لندن. ما شاء الله يا ذلك إنك السلام يا سابرام مش كسيت وصايو هوا ذو جرا. السلام يا وهو العروس تيدا وردم وده أنا على الشراء محمد أنا على الشراء أنت أنا على الشراء سعدي أنا على الشراء عبد الله أنا على الشراء أيان أنا على الشراء هوايا ذي فاطمة الشيخ عيسى ولالك محمد علم الجدي ولالك بشير علم الجدي عروس تيسا ولالك نور علم الجدي عروس ولالك ولالش حليم علم الجدي عروس تيدا وده جاي أنا على الشراء أيان السلام يا أيو بحر الدين يسا تلفشينكا STM ونوا السلام يا أبو أفر يا طبعاً كي بقولك. وعد ما أنت يا أدي هذا يعني كأجمع هذا علني الناس إذا قروح ذا بدن برامج كأذوق غيب قاضي. وح كلو عنهم هذا علني نا إن. هلاو دقيست هلاو تعوده. ها باي. السلام عليكم. عليكم السلام. ما قاعد أقول على يالك أنا قلت سؤال ليش؟ إيه وح قاعد أقول هذا دم إذا حمر كتب. وتسأل ويا عمري جب عاوة. مالوش يعني. هي ما قاعة. مي أقول أستان جبين حميد. هي يا سلام يا سار. نحن سلام يا كوبا ويدي حبيبي محمد كوني يا بيهم في حمود. يا ولاك أوفي لانجرا أو دلما في الدين حمود يا ولاك فهمهم في الدين حمود. يا ولاش سعودية سعودية في الدين حمود. يا كله أنا غنى عادي هذا يعني كل سلامينا ضد قاعد سلامتينا وحافلة يعني كا قدومي دون عن سلامت هذا إن مركنا إن ورقة تانية ذا أيام يدين آخر دونا ورقة تانية ذا روسكا وحد دريا يعني قار كم إذا قبلها كشقيا وسرد ورفا فينتا وحوار يسنم عحرسك معالي نصر نشاد بشير آمن الله أحمد نصرة بشير علي سعدية محمد حسن رحمة يوسف جمعالي حياة محمد حرسي ليلى عثمان عدعيد فرحية مري حمد عبد الله حسين إيو وليبا فاضم فرح فاضم فنكا لما أنتو ذو حيتان يد أروس أوكل إيا الله بودريان فهد عبد القاس إيا مرودي سقالقة فلسن محمد عمر ودوانكو أقل قلي مقالة مقدشو أنا ونوحل لنا هاي نقضى قويسكي اسكوا راكا لهلها أبض خير قباه أو ولي بسوطة دي هاي عرور دي هاي وذوريال أو أرد دي وقرنك وشقينا أيان إلهي وقبرينا إن شاء الله قدهانا إنتاس أيان نكسو قبقبين دونا برنامج كي تانية دها إيا السلامها أو أدهاتن ستو سوق دا ونسان تلفزيون كقرنك الصوماليات أني جو هند داير جامعة يا برامج كيدين صو صارت إسلام مركان يدل السعوديين يسي لأنك فرصة مضى يهب سن الصعود كواحد شوقة إن فؤاد محي الدين يو ولبا إن برنامج كواحد كلام وين كقاطي إن هب سن السعود كيسة تفطيرها جود تلفزيون كقرن كصوماليات فيصل موسى محمد سيدو كله مدح برامج جدا الراديو مدح برامج جدا عن رهذا إن تلفزيون كقرن كصوماليات وعبد ناصر داهر صبرية لما أنتين أنا جوز كدوان وحالتي كجت جينا متكم إذا كان ما هالسوق أنت سد عس أنت عن تانية تطبعت كده بقول بدون وحالتي كجت جي أصلايو نبتكليو كالقعد بابي وعلى فوق ماتي على فوق على فوق ماتي أبي وين مذنوب تتكلم متاني كالقعد بابي وعلى فوق ماتي على فوق ماتي